kulan looga hadlaya tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, sida warbixintaasi magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheyga xabiibladan Cabdi Ibrahim. Kuwani waa gabdhaha ardayda ee dhigtay jaamacadaha magaalada Qardho. Tacadiga tagrafalka haweenka ayaa madashan diiradda lagu saarayaa. Haddaba maxay yihiin tacadiyada haweenku? Tacadi waxa waaye waa dhib loo geysto qofka ama bini aadanka. Tacadi wuxuu noqon karaa kufsiguna ka mid ah, waxaa ka mid a qofka in la caayo kale, sharaftiisa wax loo dhimo, waxaa kaleeto ka mid a qofka in la jirdilo. Dhibaatooyinka micni qofka ku habooneen uusan xaqna u lahayn oo qofka loo geysto waaye. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo kulanka ku qabatay Qardho waxa ay sheegeen in shirkan uu yahay mid lagu doonayo in looga hortago tacdiyada ka dhanka jinsiga. Wasaaradduna ay ku hawlan tahay sidii looga hortagi lahaa tacdiyada ay la kulmaan haweenku. inta kulanka uu socday ka qaybgalayaasha ayaa falanqeeyay waxa uu yahay tacadi. Magacay waa Faame Maxamed Maxamuud. Tacadiga waxaa lagu yareyn karaa oo kale insecurity-ga in la sugo amniga ah. Tacadi waxa weeye dhib loo geysto noole oo yacni xuquuqdiisa dhulka la geysto, xuquuqdiisa lagu tuntuma waa tacadi. Dhinaca gabdhaha sida kufsiga oo kale, tacadigaas si looga hortagi karana waxaan u arkaa in qaanuun adag laga soo saaro. Suur Xasan waxa ay bixinaysaa casharo la xiriira sidii looga hortagi lahaa tacadiga ka dhanka jinsiga, iyadoo ka qaybgalayaashana su'aalaysay. Marka haddii aan su'aashaas soo gunaanadno, tacadi hortu waxa weeye dhib uu kuu geysto qof ku awood sheegtay weeye. An equal laba aan isku awood ahayn tacadi ay isku geystaan weeye, sida rag iyo dumar. Tacadigaas oo loo geysanayo qof nugul, dumarku ragga waa u geysan karaan, ragguna dumarka waa u geysan karaan. Waraqadihii yaryaraa idiin dhiibnay waxaad ku qortaan su'aal ah, tacadigu meequ u kala baxaa? Iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar Saare Jaqanaf ayaa sheegtay in wasaaraddu ay waddo wacyigelinno ku aadan sidii looga hortagi lahaa tacdiyada ay la kulmaan haweenku, waxaana sidoo kale ay xustay in gobolka Karkaar ay ka sameeyeen degmooyinka u dhow Shaxda iyo deegaanka Yeka. Siday caadada noo ahaan jirtay, sanad walba waxaan xusnaa maalinta 16 maalmood ee lagaga hadlayo barnaamijka tacadiyada loo geysto qofka jinsiga. Marka maanta waxaan ku soo qaadanay oo halgudhegayagu yahay maalinta tacadiyada loo geysto jinsiga lagaga hadlayo. Ma aha maanta keliya, waxaanu soo marnay ilaa iyo waxaanu bilownay 16 safaraanu soo marnay, shirar baa la qabtay, meelo badan baa laga qabtay shirar. Waxaan tagnay Dhudhub iyo Ka iyo degmada Shaxda oo iyagana aan wacyigelina ka soo qabanay, sidanoo kaleeto aan uga hadlaynay FGM-ka iyo GBV-ga loo geysto qof kasta oo jinsiga ah. Tacadi muxuu yahay? Tacadi waa dhib loo geysto qof bini aadana soo maa ama ragaada ama dumaraada ama waa yeel iyo ciroole cid kasta ahaade. Marka waxaanu rabnaa maanta, shirkii waa ka duwan yahay sidii horeeto. Maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa inaan isweydaarsano su'aalo iyo jawaabo, waxaynu kale oo isu bayaaminaynaa waxa uu yahay tacadigu iyo meelaha uu ku dhaco iyo cidda uu ku dhaco iyo meelaha uu ka yimaado. Kulamadii munaasabadaha looga hadlayay ka hortaga tacadiga haweenka ayaa markasta la qabtaa, balse wasaaradda haweenka Puntland waxa ay sheegtay in sanadkan la sameeyey wacyigelin lana filayo mustaqbal haween oo tacadi la'aan ah. Xabiibladan Cabdi Warbaahinta SBC magaalada Qardho.